Ramadaantan waxaad ku arki doontaa goobtan ilmo in aan soo dejinayno tusaale ah 30 mowduuc oo gaar u ah anshaxa guryaheena oo aan ugu talagalnay maalin kasta inta aynu ku jirno bisha Ramadaan. Mowduucyadan ayaa ah kuwa ku saabsan anshaxa akhlaaqda ama qiyamka aynu leenahay, waxaana ugu talagalnay in ay caruurta yaryar ka qayb qaataan soo gudbintiisa iyo soo jeedintiisaba. Anshaxa 16-aad waa aqoonta ayaan raadsanaa oo aan baranaa. Bar ilmahaaga inay tacliintu ay tahay mas'uuliyad saaran qof kasta. U sheeg in uu jiro amar rabbaani ah oo aadamaha la faray in ay aqoonta raadsadaan. Tusaale ahaan, cilmiga waxaan u raadsanaa si aan mugdiga jaahilnimo uga baxno. Ku dheh waxbarashadu waxay na siinaysaa horumar dhaqaale, dhismo iyo badbaadinta ummadda oo dhan ilmahaaga. Ogow waxaa tahay macalinka koowaad ee ilmahaagu wax ka barto. Aqoonta ayaan raadsanaa oo aan baranaa. Iftiimi mustaqbalka ilmahaaga. Waxaad ku iftiimisaa baridda anshaxa wanaagsan ee diinteena iyo dhaqankeenaba. Si aad uga dhisto caqliga oo aad u koriso dadnimadiisa iyo damiirkiisaba.